مريها هاي الدكدها سومالي لان سعيد حسن عبد الله مسؤولين تي شغالها الله شقية أيام أنت صوبن دقي تاجي لبعض هاي الدكدها سومالي لان يسوي بس الدكدة بربرع كاسيو أحمد عصري مجيء سنة لوجو القلي إسلام أركان لوجو مقعد ري عاصمة السومالي لان قبل كمرودي جاء تاجني عصري جاه أيا الدكدة بربرسي هول ير وصو حري الدونا مراكب تنوع كستوي هذا با حفلة البلدجة أو جدها بدل لوجو سميه تاجني عصب يا تاجي هوري يا دون عصري يا راعي دون عم بيلودة ده دكدة بربركو صحيح ده مراكبتها أيوة حكا سواق يبقى لي ماير كدقمة ده بربرة مدن عبد الشكور محمود حسن عدين قدوميها قبل كساحل أحمد محمد حاشي يوم نرتي شرف كلوات وتربضن وحناي مدرسة على أهبيها بدأ كرك ده تاجني عصب تاجي هوري دكدة بربرة يا دون يها إذا ما ده إلى هذا بدأ إسمالي لاندولا تسكو سمين ينبيها بدأ يا دون عين مدح ده مسؤولين تنسارين يهين waxaan xusid mudan in labadan taag ee la soo yibiyay muddadii uu garwadeenka ka ahaa hay'adda dakadaha Soomaaliland maraya Saciid Xasan Cabdullaahi ay ku qalabaysan yihiin aaladaha kala duwan ee dabdamiska ee lagaga hortago aafooyinka dabka ee maraakiibta badda ka dulkaca kadib markii dabaaldegaasi soo dhamaaday ayaa waxa ay mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay xafladdaasi ay kula hadleen warbaahinta barxadda dakada barbara waxana ugu horeyn faahfaahin ka bixiyay taagani cusub maraya hay'adda dakadaha Soomaaliland Saciid Xasan Cabdullaahi ku xigeenki عمر بكر جامع يولي بها هاردبورد مستركة دكدة بربرة كابتن عبد الرحمن أحمد إسماعيل إلهي با مهلا مركة هراء هل كان سوو كان كاني نونا سورة قليي إنو نوي مادة تاقي لباد مدى الله بس نوود قدوه هذا وحن إبكا كو كاني تاقي لباد إيو بايلت بوت كو عصبا إلهي با مهلا مرلبات كا وحنون هاد علنا يا مدحوينها كموريد سومال لان ورنهانتي waa garbaxay hantida inta la eega qaranka inaan galinno dib u dhis ku sameeyno dakada noo ogolaaday waxaan leeyahay madaxweyne aad iyo aad ayad mahadsan tahay ee marlabaadka dadkii lahaa muuse bixii handaraab buu sameeyay waxaan maanta cadeynayaa hantidii uu handaraabay inay soo goysay taagaga adarka inta la eeg ee qaranka waxaan u sheegayaa bulshada reer Soomaaliland handaraabkii madaxweynu wax badan buu dhalay waxaan jecelnahay inuu si handaraab si loo qalabeeyo loona casriyeeyo kaabayaasha dhaqaale dalkan uu leeyahay waxaan leeyahay madaxweynaha aad baad mahadsantay intaa waxaan ku darayaa run ahaantii taagii labaad oo isaguna la mid ah kii hore ayaa noo yimi wuxuu leeyahay isaguna dabdamis baahidii loo qabay xagga badda in laga baqtiyo haddii ilaahay nooma keene uu dab ka dhaco alxamdulilah rabbil caalamiin waan isku filanahay maanta dekad ahaan diyaar baan u nahay in maraakiibta waaweyn ee maadarshipka ah aanu soo xidhi karno haddii ilaahay idhaa run ahaantii waxaan aad ugu hambalyeynayaa shaqaalaweynaha dekadda gaar ahaan SBA waxaan leeyahay halkaas inuu ka sii wadayna xoolaha agabka qaranku leeyahayna inaanu siduu yahay u ilaalino aad baan ugu faraxsanahay labadii sannadood hore ee aynu haynay taaga markii internal order aan ku sameynay inuu sidiisii yahay aad baan idinku hambalyeynayaa labadan markab ee kale inagu soo birinay waxaan jecelahay sidii kii hore u xanaaneysan inaad kuwana u xanaaneyn doontaan insha allahu bidnillaahi kariim maanta waa xaflad aad u qiimo badan annagoo u dabaaldegayna ama soo dhaweynay ama soo xidhnay taagii saddexaad ee dekadda barbara yeelato oo kii hore kii ka dambeeyey saddexdii taag saaxil iyo cigaal iyo taagan cusub oo iminka aanu soo xidhnay oo ah marooda jeex waa ilaahay mahadii waa waxa ugu muhiimsan ee dekada yeeshaan ama ay sarifisada ku qabtaan ee ugu muhiimsan beryo badan oo ayaa jirtay oo taagaasi dhib nagu hayn jiray laakiin maanta ilaahay baa mahadle saddex taag baa taagan waxa kaloo islaanu maanta isna aanu daah furnay bailet boodkii cusbaa oo isna hawshiisa dhammaatay maalmaata u dabaaldegaynaa oo ilaahayna gaarsiiyey taagii saddexaad oo loo yimi bisha 2012-keedii maanta ah lama kuniyo 2012-kiina waxaa yimi taagii koowaad taagii labaad ayaa yimi taag horeba loo joogay taasna waxa weeyaan xaq alleh ayay ka suuro gashay ma haddana waxaa iskale madaxweynaha dalka maareeyaha dekadda iyo maamulka gobolka oo dhan maanta waxaa gul noo ah
oo guusha maaragtay ilaahay ba markii hore mahad labaadna waxa la maaragtay maareeyaha oo wax la yamal la yashkurullah la yashkurunaas la yashkurullah marka awooddaas horta waa taas weeyna ilaahay mahadi weeyaan wax lagu shukriyo weeyaan talabaad terminalada ugu weyn adduunka ayaan tag master muddo badan ka ahaa ilaa 20 sano ku dhow imika waxa hadii ka deeyno xagga safety ga laga soo hadlo maraakiibtu markay imanayaan markii ugu dambeeyay jibuuta ilaahay inoo imanay wixii laba tag baan rabaa laba tag ayaan rabaa kaftan garush marka laba tag iyo ka badan ba maanta inoo joogan oo ma sha Allah teed kale baylodood marka ku fuulayo way la yaabi jireen ma tayar baa la socotaa ma doonta yar imikana waa ka standard baan noqonay waxa soo dhanay waxa ka sii dheer human resource dhalinyarada maanta loo wadaa ee tagan marka ajaanibta tagan geeta way naga tagayaan waxa diyaar u ah dadkii aanu tababarnay ee jaamacadda badda ka soo baxay ayaa la wareegaya engineer iyo dhig kaptanaba taasina waa mahad kale oo lagu celinayo marka waxa weeyaan bini'aadanka inuu dad dhiso maarayuhu way ka go'antay hadda ka hor baan tusaale inii soo sheegay oo nidhi mahaatiir maxamed baa imaaraadka nagu yimid markaasuu arkay daarada dheer iyo wadooyin war waxaas inay anfici maayaane dad dhista ayuu yidhi marka maarayaha inamada jaamacadda ka soo baxay iyaan lacag ba la siine intaa bar inoogu qaataan oo tababartaan oo berri dheer inoo noqdaan maalintii ku habboontay in la shaqaalaysiiyo taa baan isna ka codsanayaa insha allahu tacaala aad baad mahadsantahay kayd cabdillaahi xamdulle oo ka mid a guddida free zonka degmada berbera meeyarka degmada berbera cabdishakuur cidin iyo weliba guddoomiyaha gobolka saaxil ayaa iyaguna ku ammaanay marayaha hay-adda dekedaha somalilan muddadii uu xilkaasi hayay horumarka dhinac walbale ay ku tallaabsatay hay-addu waxaynu la dabaaldegaynaa oo la faraxsannahay oo dhammaan qaranka jamhuuriyadda somalilan oo dhan ay farxad la wadaagi doonaan taaga cusub ee maroodi jeex waxaan jeclahay inaan laba saddex qodob aan uga faa'iidaysto farxaddan iyo dabaaldegan maanta qodobka koowaad waxa weeyaan madaxweynaha qaranka siyaasadda madaxweynaha qaranka ee ku shaqeeyaan dhammaan hay-adaha qaranka haddii aanay suurtagal ka ahayn in madaxweynaha si hufan loola shaqeeyo may suurto gasheen inaan qalabkan helno maariyahanu kumuu dhiiradeen mas-uulkeenna kumuu dhiiradeen marka waxaan aad ugu mahadcelinaa madaxweynaha qaranka ee dowladda fidiyey ee sii daayay ee mandate qofku leeyahay inuu ku shaqeeyo fasaxay qodobka labaadna waxa weeyaan maareeyaha dekedda oo runtii isnayntii uu xilka hayay wax weyn oo taariikhdu marnaba aan ka duugoobayn yaa oo qofka damiirna markuu arko oo ku nayaayirayo oo farxad gelinayso ka sameeyey intii uu maamulka gacanta ku hayay isagoo mar walba ku shaqeynaya siyaasadda madaxweynaha ma ahaado madaxweyne ka horeeya ahaado ama madaxweyne imika joogaba ahaado waxaa runtii wax aada oola farxaa waxaynu maanta arkaynay ama ciidan ha wato ama dekeddu ha lahaato ama ahaadan qalabka ay u fudaydiya maraakiibta soo xulisteedaba in hantida meesha marti dhammaan dad jamhuuriyadda soomaaliya leedahay oo mid qudho lanagu caawiyey iyo mid qudho garab lanaga sii toona aanay jirine cashuurtii dadweynaha laga qaaday in dib loogu celiya ay tahay taasoo ah mid ciidanka lagu dhisay mid degadaha lagu dhisay iyo mid dalka lagu dhisayba marka intaa ka gudbo waxaan jeclahay farxadda maanta inaan la dabaaldego gobolka saaxil gaar ahaan magaalada berbera ilaa iyo intii dekedda laga wareejiyey gacantii maamul ee gacanta ku hayn jirnay inagu wax farax geliya oo aad ku faraxdo mooyaane waxaad ka naxdo ama waxaad isku qoomaysa tahdo taa idii hore nooga wanaagsaneyd haba yadhaahta ma jirto maalin walba iyo bil walba iyo sanad walba waxaad ku arkaysaa isbeddel aan caadi ahayn maanta waxaanu ka caddaynaynaa halkan haddaan anugootu muddo kooban daan ku iibin jiray dhanka haweenka gobolka ka iibiya dekedda ayaan ahay laba iyo labaatan sannadood baan joogay wax soo saarka inankaasi muddada kooban joogay uu soo saaray shicib iyo dadweynaba maanta ugu hambayeynayna ku hambayeynaynaa siciid intinel aada baad u mahadsan tahay waanu kugu soo dhoweynaynaa aad iyo aad baanu kugu hambayeynaynaa ilaahay baa mahadlay nagu sameey maanta inaynu halkan joogno oo aynu soo dhoweyno taagaa fiican kii hore la midka ah la kabaasitiga ah oo caawin doona oo kordhin doona serviska ay bixin doonto dekeddu runtii inaynu maanta soo gelbinno
waynu xafladan u sameyno aad ayaan ugu faraxsanahay oo aan ka qayb qaato xafladiisa runtii waa qalab aad u qiimo badan muddo yaroo gaaban waxay noo muuqataa inuu maalinta ka dambaysa uu soo kordhayo qalabka lagu adeegayo dekedda ee serviceka lagu bixinayo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dadaalka siciid laftiis uu ku dadaalay iyo magaraasa shaqada fiican ee uu muujiyey iyo sida fiican uu meesha u maamulay iyadoo ay qorshaha xukuumadda ay ka mid tahay inuu maalinba maalinta ka dambaysa si ay dekedeena ballaadhanaysa ee koraysa oo qalabkeeda iyo adeegeeduna la kordho aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Maxamed Cabdillaahi soo fadhiistay Star TV magaalada Berbera.